maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka weyn ee u dhaxeeya jaamacadda banaadir iyo jaamacadda plasma waxaana guusha raacday jaamacaddeena plasma inkastoo jaamacadda banaadir ee banooni fiican soo bandhigeen labadaba yaani waxay soo bandhigeen kubad aad u qurxoon balse nasiib wanaag waxay guusha raacday jaamacadda plasma waxaan leeyahay plasma mar walba guul insha Allah bismillaah maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha weyn oo aan ka gaarnay jaamacadda banaadir waxaana caawa aan ku dabaaldegi doonaa hareeraha jaamacadda plasma plasma waxaa leeyahay mar walba guul plasma waa horumarka sportiska gobolka banaadir qayb weyn ayay ka qaadataa meel walba kubadda lagu ciyaarayaana plasma qayb ayay ka tahay marka waxa kaloo jira insha allahu waxaana rajaynaynaa koobka soo socda inaa anaga guuleysanayna insha allah annana ag soo muuqan doono insha allah alxamdulilah ilaahay ku mahadsan maanta u suurageliyay jaamacadda plasma inay ku guuleysatay tartankii loo qabtay qalinjabiyaasha jaamacadaha magaalada muqdisho waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ardayda maamulka macalimiinta shaqaalaha iyo intii ka qalinjabisay jaamacadda plasma oo la isku yidhahda plasma family waxaan leeyahay guul waxaan leeyahay guul waxaan rajaynaynaa koobka xigana insha allah tacaala inaan soo qaadi doono waa mahadsantihiin maanta farxaddayda lama soo gudbin runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku guuleysanay aan naqno championiska jaamacadaha jaamacaddeeda waxaan leeyahay mar walbaba guul aan u rajaynayaa sidoo kaleetana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Astaan oo koobka soo qaabgelisay sidoo kaleeta dhammaan taageerayaasha jaamacadda iyo macalimiinteena waxaan leenahay hambalyo we are one family saa hor u sheegnay markii koow Astaan ay soo dhigaysay bejka in jaamacadaha qabanaysa tartankooda waxaan ku shaaciyay commenti ahaan in jaamacadda plasma ay noqonayso championiska jaamacadaha waana dhacday ilaahay roon suurta geliyay dhamaanteena waxaan leenahay jaamacadda plasma guul aan u rajaynaynaa awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kuma bacda taxiyaan waxaan farxad iyo rareen la qaybsanayaa jaamacadda plasma sidoo kale waxaan rajaynayaa in koob kale soo socda sidaas kale aan u qaadi doono sidoo kale waxaan dhiirigelin iyo mahadcelin ballaaran u jeedinayaa bahda plasma aad iyo aad maanta xamaasadaysana waana faraxsanahay waxaa mar walba laga hadlay guusha plasma laakiin maxaa ka horreeya guusha jaamacadda plasma waxay soo yeel ahaan taariikh ahaan samay jirtay mar walba koob u dhexeeyo kulliyadaha taasoo saaciday in la helo ciyaartooy tayo badan leh oo mar waliba u awoodo ama saameyn tiro badan ku yeelato koob walba jaamacadda qabato ama lagu casuumo waxaan leeyahay wax badan ayay dhanka sportiska iyo activity-da jaamacadda plasma horumar badan ay ka samaysay maamulkii jaamacadda iyo shaqaalaha dhammaan waxaan leeyahay wax qurux badan aa samayseen maanta aniga ma oga maanta waa ku faraxsanaa mar walba waan ogaa koobka inay qaadeysa sababtoo waxaan ogahay mar walba aasaaska laga soo bilaabaayo koob markii la qaaday waa in la helaa ciyaartooy u diyaarsan ciyaartooy dheeli karta marka waxaa laga soo xulaa kulliyado qurux badan waana ku faraxsanahay boqolkiiba boqol guula leeyahay mar walba plasma plasma family waa mar walba dabaaldegaynaa insha allah